halkani huwa codka bariga afrika ku soo dhawaada wararka laanta afka soomaaliga codka bariga afrika xisbiyada u cidiyo kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyay ay kulamo uga socdeen magaalada hargeysa ayaa sheegay inay fashilmeen wadahadaladii u dhaxeeyay xisbiyada siyaasadda soomaaliland sidaas awgeed ay labadooda xisbi gaarkooda u gaadheen heshiis isafgarad ah oo ku saabsan qaar ka mid ah qodobadii la isku maandhaafsanaa ee hortaagnaa qabsoomidda doorashada wakiiladii deegaanka qodobada heshiiska isafgaradka ah ee labada xisbi oo ay wada jir u akhriyeen ergada wadahadalada ee labada dhinac ayaa waxaa ka mid ahaa in aanu dib u dhac dambe ku iman doorashooyinka laguna qabto waqtigii loo asteeyey in guddiga doorashooyinka hadda jooga ay wadaan howlaha diyaarinta qabsoomidda doorashada marka la gaadho bisha ogos ee sanadkan lasoo magacaabo komishan cusub oo ka kooban 7 xubnood in doorashada wakiiladii deegaanka kadib guddiga cusub ee doorashada lagu daro 2 xubnood iyada oo marka hore loo gudbinayo golaha wakiilada ee markaasi yimaada si ay u ansixiyaan xisbiyada u cidiyo kulmiye ayaa sida oo kale isla qaatay in ay wada shaqeyn buuxda la yeesheen komishanka doorashooyinka hadda jooga iyagoo dawladaha dhaqaalaha ku bixiya doorashooyinka Soomaaliland ugu baaqay in ay bixiyaan qaadankii ay ugu tala galeen qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland warbixin ay soo saartay hay'adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dadka rayidka ah ee Soomaalidu oo khasaare kaga yimaado weerarada cirka ah ee Mareykanku ka geysto dhulka uu ku tuumayo Al-Shabaab iyo ururka Daacish hay'adda Amnesty International ayaa warbixinteeda ku sheegtay in weerarada uu Mareykanku qaada ay khatar ku yihiin beeraleyda degan dhulka lagu tuumayo Al-Shabaab gaar ahaan ragga dhalinyarta ah oo haddii ay dhowr qof isku raacaan khatar waa in diyaaradaha Mareykanku ay beegsadaan Mareykanka ayaa intuu madaxweyne Trump xilka qabtay waxa uu si aada u kordhiyay weerarada cirka ee uu ku qaado Soomaaliya meelaha uu ku tuhmay Al-Shabaab laakiin waxa markasta soo baxayay warar xaqiijinaya in weeraradaas ay ku dhintaan dad rayid ah oo qaarkood ay caruur yihiin warbixinta cusub ee hay'adda xuquuqda aadanaha ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in ciidamada Mareykanka lagu helo dambiyo dagaal oo la xidhiidha dadka rayidka ah ee diyaaradahoodu ku dilayaan Soomaaliya warbixintu waxay si gaar ah u soo qaadatay 14 qof oo rayid ah oo sanadihii 2017 iyo 2018 ku dhintay 5 weerar oo kaliya oo uu Mareykanku qaaday Amnesty waxay sheegaysaa in khasaaruhu uu dhan walba kaga imanayo dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed waxa ay xusteen bilihii u dambeeyay ururka Al-Shabaab isna si aada u kordhiyay weerarada uu ku fuliyo Muqdisho gudaheeda isagoo khasaaraha ka dhashayna tusaale u soo qaatay 2 weerar oo dhacay 12-kii iyo 18-kii bishii Maarso oo dadka ku dhintay ay kor u dhaafeen 4 ruux Si kastaba ha ahaatee Mareykanku waxa uu ku doodayaa in 110 weerar oo uu ku qaaday sanadkii 2017 gobolada Shabeelada Hoose iyo Dhexe uu ku dilay 800 oo argagixiso ah. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geela Xaaf ayaa 23 Abriil magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan kula qaatay danjiraha dowladda Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya. Marwa Annette Gader waxayna aad uga hadleen marxaladaha dalka Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan xaaladda Galmudug. Warka soo baxay kulanka madaxweynaha iyo danjiraha ayaa lagu sheegay in Mudane Xaaf uu dowladda Jarmalka uga mahadceliyay hawlaha ay ka wadaan Soomaaliya gaar ahaan mashaariicda ay ka wado Galmudug isagoo dhinaca kalena sheegay baahida ka jirta dowlad goboleedkiisa ee uu dowladda Jarmalku ka codsanayo in ay ka gacan qabato madaxweynaha Galmudug oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa caasimadda Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamo la qaadanaya safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya maxkamadda Puntland ayaa xukunno xadhig iyo ganaax lacageed ku riday cawaale maxamuud sheekh oo ah sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda oo lagu eedeeyay inuu lunsaday lacag dhan $2,720 iyo inuu sameeyay shatiyo lacag qabasho dowladeed oo been abuur ah si uu lacag uga qaado dad shacab ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka bari mudane abubakar cabdinuur jaamac ayaa mas-uulkan oo bilaysku uu ka soo qabtay degmada Carmo ee gobolka Bari waxa uu ku xukumay inuu iska bixiyo lacagta uu lunsaday iyo ciqaaba 4 sano oo xabsi ah
يلعقنا حهو قاري ساشن بقل او دولار دوانا ايو وسير كمالية دي دولة بوتلان مدني حسن شرع عبدي شاعك كقادي إن حبس جو تحابين مسؤولين يشقالة كترسن وسارد مالية دا تلسكا هولغل كا ميسوم سوماليا ايا جواب كبحيي سوير لو اركي انو دقن كا سومالي دا قلت كوية هاي وفري لواتن كي ساعي ودن بي سياد اه دادكو اوغا هدا لهايين براها بلشادة كوحدي دو انترنت كا سوير كان ايا لا اركي اه غبر سوماليا دا اه قيب تاسر اي چيركي دا وفور كا عبر كا اه دوار كا او كالي كسامين ايو سركال كترسن اميسوم ان اسكاري كترسن اميسون او تابتو قيب كميد اه چيركا قف دومر اه او سوماليات ايا اي داد بادانيو اركين ان اي حد قدوب كتا هاي دين تا اسلام كا اي داقن كا سومالي دا تاليس كا اميسون وارن تاسي كا جوابي ايا شيغي ان قف كا وحابر ايا او يهي غبر او دالتاي دل كا زامبيا او كترسن سراكيش عيدا مدا اميسوم عيدا اي عبر ايسان اي تهي غبر كترسن هاوين سومالي اه او كميد اه هيد دالن يرو اسكو قرتي ان اي كميد نوقدان عيدا مدا بليسك اي معمول غوبوليت كا هير شبيلي اميسون waxay warkeeda ku sheegtay in ay tixgeliso oo ilaaliso dhaqanka Soomaalida qof kasto oo ay shaqo u dirsanaysana ay u dirto shaqada ku haboon madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa habeenimadii isniinta 22 abriil gaaray magaalada qaahira ee dalka masar halkaas oo ka furmi doono shir lagaga arinsanayo xaaladaha dalalka suudaan iyo liibiya wararka laga helay socdaalka madaxweyne farmaajo ayaa sheegaya inuu labadan kulanba ka qayb qaadan doono sidoo kale kulamo gaar gaar ah la yeelan doono madaxda ka soo qayb galaysa oo ka mid yahay madaxweyne Sisi oo isaga kalkan ah gudoomiyaha midowga Afrika madaxweynaha dalka Masar Cabdi Fattah al-Sisi oo ah gudoomiyaha imika ee midowga Afrika ayaa gudoomin doona laba shir madaxeed oo salaasada maanta hoggaamiyasha Afrika kaga arisan doonaan xaaladaha labadan dal inta waxaan ku soo gabagabeynayna warkii laanta afka Soomaaliga codka bariga Afrika warkan warka xigi doono laanta afka Ingiriisiga waxa si wada jiray ila socodinayay Xamse Xirsi Xayid iyo Barwaaqo Xasan Haaji Faarax intaan warkan warkeena xigaan dib ugu kulmi doono waxa sidoo kale naga daawan doontaan degaladeeda YouTube ka iyo Facebook ee codka bariga Afrika markasta ku soo dhawaada codka bariga Afrika